Maraykanka ayaa markab la hagayo oo nooca badda quusa ah gantaaladana tuura u diray bariga dhexe xilli ay cirka isku sii shareerayso xaaladda gobolku. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lord Austin ayaa sheegay in markab nooca diyaaradaha qaada ah oo awalba aagaa ku sii jeeday isna si degdeg ah loogu amray inuu ugu sii suqo gobolka bariga dhexe. Tallaabadan ayaa jawaab cad u ah cabsida laga qabo inuu dagaal ka dhaco gobolka kadib markii dhowaan la dilay hogaamiyayaal sare oo ka tirsan ururada Xisbullah iyo Xamaas ee Libnaaniyiinta iyo Falastiiniyiinta. Waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay inuu caawiyo Israa'iil isla markaana ka difaaco weerar kasta oo kaga yimaada ama kaga iman kara Iiraan. Austin waxa uu sheegay in Maraykanku uu qaadi doono tallaabo kasta oo suurtagal ah si uu u difaaco xulufadiisa. Dowladda Iiraan ayaa si dhow isha ugu haysa dhaqdhaqaaqyada socda iyada oo la eegayo calaamad kasta oo muujinaysa sida iyo goorta ay ka jawaabi doonto dilkii hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tahraan 31 bishii Julay ee aynu ka soo gudubnay. Iiraan waxay ku eedaysay dilkaasi Israa'iil in ay ka dambaysay isla markaana waxay ballan qaaday inay u argudi doonto. Israa'iil kamay jawaabin arrinkaasi balse waxa uu si dadban u sheegay ra'iisul wasaaraheedu in ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Bayaan uu xaddii soo saaray Baatikoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in wasiir Austin uu gobolka u diray markabka gujiska ah ee gantaalada tuura ee la yidhaahdo USS Georgia. Waxa kale oo isna amar uu ku bixiyey in markabka USS Abraham oo sida diyaaradaha dagaalka ee F-35 uu kordhiyo xawaaraha uu ku socdo ee ugu sii jeedo dhinaca bariga dhexe. Markabkan ayaa hore halkaa ugu sii socday si uu u beddelo markab kale oo Maraykanku leeyahay oo gobolka ku sugnaa. Ma cadda waxa Iiraan ay qorshaynayso in ay samayso iyo tallaabada ay qaadi doonto. Dhinaca kale, weerar kale oo ka dhan ah Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa in uu ka yimaado dhinaca ururka Xisbullah oo ah koox ay Iiraan taageerto sidoo kalena dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan ku leh gudaha dalka Lubnaan. Waxaanay ballan qaadeen in ay ka jawaabi doonaan dilka ay Israa'iil u geysatay taliye sare Fu'aad Shukri oo ka tirsanaa Xisbullah kaas oo dhacay saacada ka hor intii aan la baahin dhimashada Ismaaciil Haniya. Ninkaas ayaa lagu dilay duleedka koonfureed ee magaalada Beirut waxaana sheegatay mas'uuliyadda dilkiisa Israa'iil oo halkaasi duqaysay. Geesta kale hogaamiyaasha Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ayaa baaqay soo saareen ku soo jeediyey in la joojiyo dagaalka ka socda Gaza xilli ay Israa'iil isu diyaarinayso inay qaado weerarro kale oo ka dhan ah Xamaas. Qoraal ay si wada jira u saxeexeen madaxweynayaasha dalalka Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxay ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo isla markaana dagaalka haatan la joojiyo lana sii daayo maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas. Waxay intaa ku dareen in shacabka reer Gaza ay u baahan yihiin in gurmad la gaarsiiyo oo gargaar degdeg ah ay helaan. Saddexdan dal ayaa taageeray qorshe dhexdhexaadin ah oo ay wadaan Maraykanka, Masar iyo Qatar kaas oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada 10 bilood ah ka socda Gaza iyo nawaaxigeeda. Hindisaan waxaa ka mid ah in la isdhaafsado maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas iyo Falastiiniyiinta ku jira xabsiyada Israa'iil iyo in sidoo kale ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Gaza. Sidoo kale waxay ugu baaqeen Iiraan iyo taageerayaasheeda gobolku in ay isxakameeyaan inay weerar argoosi ah ku qaadaan Israa'iil iyaga oo ka argudanaya dilkii taliyaha Xisbullah iyo hogaamiyihii Xamaas ee lagu dilay Dahraan.